ma doonaysaa inaad kobciso oo horumariso aqoontaada si aad naftaada iyo bulshadaadaba ugu horumariso? Uma baahnid inaad u soo safarto magaalada Hargeysa haddii aad degan tahay gobolka Togdheer ama gobolka Gibile. Waxaad fursad u helaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha heerka waxbarashada sare ee jaamacadda, halkaasoo jaamacadda New Generation University College kaga hirgelisay magaalada Gibile iyo magaalada Burco, faraxa jaamacadda New Generation Gibile Campus iyo faraxa jaamacadda New Generation Burco Campus. Waxaa la joogaa waqtiga aad la jaanqaadi lahayd jiilka Afrikada horumaraysa. Ku qalin jabi xarunta midowga Afrika.